maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta saddex sano oo xadhiga ku riday boqor Cismaan aw Maxamuud Buurmadow kadib markuu rafcaan ka qaatay xukunay hore maxkamadda gobolka Maroodijeex ugu riday 26kii Abriil. Boqorka ayaa hore loogu eedeeyay been abuur uu ka sameeyay madaxweynaha Soomaaliland iyo arrimo qaranimada Soomaaliland ka dhan ah. Kadibna waxay maxkamadda gobolka Maroodijeex ku xukuntay boqorka shan sano oo xadhiga, balse maxkamadda rafcaanka gobolka Maroodijeex ayaa 2 sano ka turtay xadhigiisa. Guddoomiyaha ururka xuquuqulinsaanka Soomaaliland Guleed Axmed Jaamac Dalfac ayaa ka hadlay arrinkaasi. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow maanta ayaa maxkamadda rafcaanka gobolka Hargeysa ku xukuntay 3 sanood xadhiga, waxaana ku xukuntay kadib markuu rafcaan u soo qaatay isagoo kasoo rafcaan qaatay xukun hore maxkamadda gobolku ay ku xukuntay muddo 5 sanood ee 26kii Abriil 11kii iyo 12kii bishan May ayaa rafcaanka la dhageystay. Maantana xukunkii ayaa soo baxay. Waxaana garsoorihii dacwada hayay sheegay inuu ku xukumay 3 sanood xariga, marka 2 sanood ayaa halka ka dhirmay. Waxaana laga xukumay hadal uu ka jeediyey magaalada Carmo oo ku taala Puntland Soomaaliya oo lagu calaamay saaray beeldaajiyo deegaanka u dhashay. Waxaana dowladdu u aragtaa hadalka uu boqorku ka jeediyey Carmo inuu yahay hadal waxyeelo loo geysanayay qaranimada Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliland. Laakiin annagu waxaan u aragnaa runtii in boqorku uu dhiibtay aragtidiisa iyo fikirkiisa xorta ah oo dastuurka iyo xeerarka caalamiga ah u damaanad qaadayaan qofku inuu aragtidiisa dhiiban karo, aan qofka fikirkiisa dhiibtay aragtidiisa lagu xiri karin laguna maxkamadan karin. Waxaa intaas dheer in xukunkii hore maxkamadda gobolku markuu soo baxay ahay dacwad si degdeg ah loo qaaday oo maalin keliya iyadoo aan qareen iyo difaactoon yaani jirinin. Waxaanu filaynaynaa in maxkamadda rafcaanku ay waxaasoo dhan iyadoo xisaabta ku darsanayso ay boqorka xoriyadiisa u soo celinayso, laakiin timay dhicin boqorku waa la xukumay. Marka aad iyo aad baan uga walaacsanahay arrinka, runtii una cambaaleynaynaa. Waxaanu dowladda Soomaaliland ka codsanaynaa in boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo sidoo kale maxamed kiise maxamuud oo isnaha nin loo xilay aragtidiisa u dhiibtay Facebook wuxuu kusoo qoray 16kii Abriil lagu xukumay sanad iyo 6 bilood in labadaba xoriyadooda loo soo celiyo, dowladduna guud ahaanteeda ixtiraam siiso dastuurka iyo qaaniinta kaleba oo loo ogolaado muwaadiniintu inay dowladda dhaliili karaan, afkaarahoodan dhiiban karaan, haba noqdaan kuwaasi afkaarahaasi kuwa markaa ay dowladdu ku faraxsanay.